بسم الله الرحمن الرحيم لما وفود كسوة بيبقى شاهدك وفود أجنبي يددوينها الصومالي عندي ملحظة الصومالي لا بوطان كان الدول يوفتي قبل فقال ايوه مصطفى محمد عمر ملحظينها الدول الدولة كيثوبيا وحمد سر وين يا مرعى جمهورية الصومالي ما انت هلك واحد يسوقني الى ان مخاطي كان مقومة بي حليقة ديوريسكا يبلا رنتا جيتكا بربرا وشاد والله يقارن بربرا كوريكو جيتكا بربكيس وحما قوليا لما بطل إيا كنتو كيلومتر وحنا سوبالنا سوبالنا يا إثيوبيا دان لقاريس حول الوكرا إيو داد كيس وكا بدايا هاي بطل إيو لغا يا عمال باس أنا سوص على الدنيا بغايا لما تمر إيو كوا صنو أباها مارين باليت وأن دول مير البوتر تنو دوليها جار كينايو البيت مكان قاعدنو وأديس كبطل كمريون إثيوبيا يا الشقيتو دي بلوس كتكتكم وحو من لباتك wuxuu ka labaad ka yahay mashaariicda maalgelinta kaabayaasha dhaqaale ee Soomaalida oo ka kooban yahay ka ugu badan yahay balaarinta iyo casriyeynta dekedda Berbera taas oo waxa uu sheegay uu si fiican u socoto labada mashruuc marka lagu kaabo ee lagu daro suuqa horta ah Berbera free zone iyo garoonka madaniga ah ee Berbera waxay door muhiim ah ka ciyaari doonaan horumarinta dhaqaalaha gobolka iyo kor u qaadida isku xirka gobolka iyo kor u qaadida nolosha Soomaalida. Mudanayaaliye mar weyn maalgelinta jidkan wuxuu ku yimid deganaanshaha dalka Soomaalida iyo dimuqraadiyadda ka hirgashay iyo isku duubnaanta dadka Soomaalida taasoo markay sii xoojinaysa dhaqaalaheedu ku raayo dalalka caalamkuba inay aaminayaan ictiraafka doonaya kulmaha. Wuxuu leeyahay mar weyn jidkan waxa uu sii xoojinayaa oo sii xoojin doonaa inuu kor u qaado istaraatiijiyada dhaqaale ee magaalada Berbera ee juqraafiga ee dabiiciga ah. Ballaarinta dhismaha Corridor Berbera Corridor mustaqbalka dhow oo ah iminka waa wada yar marka si loo eego markii dekedda dhisato ee uu soo bato miisaanka ganacsigu waxaa loo baahan doonaa Berbera Corridor inta laba goor oo mustaqbal ka weyn. Marka kan ismuusu wuxuu soo dejinayaa baahida loo qabo waddo intan ka weyn mustaqbalka dhowaan gaari lahaa inay dekedda Berbera ka qaadato wuxuu doonayaa inuu xoojiyo ee Berbera qayb weyn ka qaadato tartanka ka dhexeeya dekedaha geeska Afrika oo dhan wuxuu hoos u dhigayaa shaqo la'aanta dhalinyarada marka uu baa mushtarkood soo kordhaa waxaa hoos u dhacaysa shaqo la'aanta wuxuu kordhinayaa mugga ganacsiga iyo qalabka iyo alaabta ganacsiga ee uu kala gudbaayo labada dal ee Itoobiya iyo Soomaalida. Dowladda Soomaalida waxay sii xoojinaysaa nabadda, dimuqraadiyadda iyo isdhexgalka geeska Afrika iyo dalalka caalamka oo dhan. Waxay sii xoojinaysaa xidhiidhada adag ee la leedahay dowladaha ka mid ah Imaaraadka, Itoobiya, Jabuuti, Kenya iyo caalamka oo dhan. Walaaladeena Muqdisho Soomaaliya Soomaaliya waxaan leenahay ku soo biiro horumarka Ilaahayna idinka qaboojiyo dhibaatooyinka ku jirta. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo qayb ka qaatay dhismaha jidka. Waxaan soo dhaweynaa cid kasta oo isticmaali doonta. Waxaan u sheegaynaa wartigaada ka socday Itoobiya ee safiirka iyo madaxweynaha iyo kuwa kale. Waxaan aaminsanahay dadka ganacsiga ah mar walba waxa saxan customer ama macaamil ayaa saxan si aan u fudino adeeg hufan oo aan qaybta ugu qaadanana. Soomaaliya waa u arbisan tahay ganacsiga iyo waadeeginta ganacsiga taariikhiyanba intay ahayd. Marka waxaan ballan qaadaynaa in isticmaalka dekedda Berbera iyo inta jidka ku jira aad Soomaaliya kala kulmi doontaan soo dhowo iyo shaqo fiican oo hufan. Cid walba sida ka soo qayb gasho waa mahadnaqaya ganacsiga Soomaaliya oo waxaan ku mahadnaqayaa ballanqaadka iyo tilmaamaha uu madaxweynuhu bixiyay inaad ku guuhataan inaad labada dal ganacsigooda sii xoojisaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay munaasabadani noqoto mid horumar ballaaran u soo jiida qaranka iyo Soomaaliland. Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.